ciidamada xooga dalka iyo kuwa deegaanka ee macawisleyda ee dhawaan la wareegay degmada Ceeldheer ee Galgaduud ayaa maanta lagu wareejiyay deeq xoolo ah, taas oo xildhibaanka qaranku ugu talagaleen ciidanka. ciidamadan dhawaan la wareegay degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, saraakiishooda ayaa lagu wareejiyay deeqdaasi, waxaana ugu horeyn halkaa ka hadlay xildhibaan Maxamed Cajiib oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka isla markaana ka soo jeeda deegaanada bariga gobolka Galgaduud kuna metela golaha shacabka. Waxaa halkaani uga mahadcelinaynaa ciidamada qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan xoogga dalka oo qaybihiisa kala duwan, si gaara ciidamada Danab iyo Gorgor iyo madaxdoodaba, ciidamada booliska, ciidamada gurmadka ee nooga yimid Hirshabeelle, iyo dhammaan ciidamada deegaanka qeybaha ay ka kala duwayinba waxaa ku salaamay salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib halkankii muddada dheer soo bilowday, maanta wuxuu joogaa degmada Ceeldheer. Farxad gaara inoo tahay annagoo og qawaarijta muddada dheer ee dalkaani haysatay, ama degmadan dhibaatada ee u geysatay iyo degmooyinka kale la mida. Runtii maanta farxad ee noo tahay dhammaanteen. waxaa halkaani ku wareejinaynaa deeq yar oo geel ah oo aan ku dhiirigelinayna ciidamadii muddada dheer halkan ka soo waday. Waana bilow, dhammaad ma ahayn. Dadkii lagu yaqiinay degmada ee taariikhda dheer lahaa, soo dhaweyntooda iyo sooryadooda iyo garab istaagkoodaba way dhiman yihiin. iyagana waxaa ugu baaqaynaa in ay astaantii ama dhaqankii lagu aqaan jiray in ay ka soo baxaan dad taariikh dheer ku leh ummad Soomaaliyeedii ahaayeen. haddii ay ahayd halkankii dalka lagu xoreeyey ee looga xoreeyey gumeystihii, Soomaaliya mar labaad ee xornimo qaadataa leena haddii cadowga qawaarijta mar kale laga xoreeyey. waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay Jeneraal Cali Cara iyo Cosoble Gacmo Dulin, isaga oo sheegay in tani ay tahay bilow oo ay ahayd tii ugu horreysay oo haatan ay soo gaarsiiyaan ciidamada qaranka iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka. Hadee meeshaan hadda war kale kama fura, xoogaagaas yar oo meesha ka muuqda oo meesha la keenay, meesha la isoo istaajiyey, aniga waxaan rabaa maanta iyadoo xoogo meesha wax buuranu ka muuqdaan in makaroofanka la ii dhiibo. Maxaa yeelay nin la yidhaahdo Korneyl Xasan Dhicisow oo hadda ka hor runmidgood berigan qabana 20 geela iyo ari naga daba keena meesha jooga. waxaa kaloo jooga Korneyl Qoonde iyo shanlaysta iyo akhyaar badan oo meesha joogta, ayaguna masagaway nooga daba keena. marka hadda galabta munaasabad ka weynaan rabay in makaroofanka la ii dhiibo, laakiin insha allah jidkay ku soo jiraan. akhyaarta meesha joogtana waxay ila tahay inay noo ceeb qari doonaan insha allahu tacaala. waa soo socotaa wax walba jidkay ku soo jiraan. marka waxaan rabaa inaan horta aan xoogaagaas yaroo meesha jooga aan ku wareejiyo taliyaha ciidanka booliiska maamul goboleedka Xasan Dhicisow iyo taliyaha guutada Korneyl Dayax iyo dhammaan saraakiisha kale oo la jooga iyo taliyaasha ururada. insha allahu tacaala waa dee intaan sida xildhibaanku sheegay waa bilow, wixii kalena jidkay ku soo jiraan. waxaa deeqdaasi ka mahad celiyay saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale kuwa la gurmanaya ciidamada deegaanka. maay noo qaraxaan aga dhici raba, laakiin waxaan guddoomaynaa oon ka mahad celihaynaa deeqda geela ahood noo keenteen. waxaan leenaa waa mahadsantihiin, waana idinka mahad celihaynaa geela iyo deeqda noo keenteen, waana idinka guddoonay, maad idinka gaartaan ayaan leenaa. taas kadib xoreyntan hadda ku jirnaahu waxaan u malaynayaa waxaan kasoo bilownay Hirshabeelle. ciidamadan annagoo isla wada socono kasoo jeeda ama deegaankan haddii la yiraa gobolka Galgaduud ama isteedka Galmudug haddii la yiraa, ayagoo nala socday waxay nagala soo bilaabeen saad ogtiinba halganka markaan soo bilaabayna Hirshabeelle. ilaa intaasna waa isla socono. xoreynta waxaan ku keennay Galmudug, haddana waxaan ku jirna waa isteedka Galmudug. ayadana waxaan rajaynaa inaan annaguna sidoo kale ayagu sida ay noola soo xoreeyeen noola socdeen ayaan annaguna ula sii socodoonaa ula sii xoreeyaynaa dalka. ilaahay baa mahadle galabta degmada Ceeldheer in intaanu mas-uuliyiin isugu timaado oo qaranka muhiimad weyn u haya
إلهي بانو قوم هذين هنا نسوقار سيء ماشاء عن مانتك شوغنو وإن إن تاس أو دلكي أو كم إذا لوكا بلارنا إلهي إنه نبات كسوع ليه حروبان إلهي بانو قوم هذين هنا لما هو عن ما علني هنا إذا ماذا كل الدون كوا ديجان ماذا دبو حرين تديجان كا كوا معمول لا يعيد ماذا حوق دلك الصوماليات ودمان تود غيب كاه هلقن كدبو حرين تودن كا يو إن لا على إنتي هو جامين إيسا تاجير إيسا جانك جيستي إن ودن كانوا بيش وهذا ما أنت مرا يسوق جارو هذه آد بيوم هتسينهم وعن ما علني إن هذا ما إنتي بلشة ديجان كان وعيدن كا تاجير له حولها هي مدة مسكحيد هي مدة مرة أنت بلق لقرب تاجن وإن كجمع علني إن رجل مدوب هذه هذا وما تنتين سيدا عيد ماذا حوق دلك سومالي دوكر بستاكتين عيد ماذا حوق دلك إيا قوة ديغان كي مع أسليدا أيا دوان لو ريجي ديك مدان قديم ميقا عالدير إيا قوها تنال شاب كسي أريا دور كفوق فوق إيا مغالدا محمد عبد الله عمر وربعين تقرنكا عالدير